kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa waddanka Sweden ee bartamaha qaaradda Yurub. Halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Barnaamijkeenna daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka Soomaalida ah iyo dadka Swedishka ah ee u dhashay waddankan Isfariya, isdhexgalkooda iyada oo Soomaalidu kaalin firfircoon ay ka qaadanayso dhexgalka bulshooyinka ay ugu tagto waddamadooda. Waddanka Sweden ayaa waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay waddanka saddexaad ee ugu xiran adduunka. Maxamed Isaaq Mooge waxa uu ka mid yahay dhallinyarada firfircoon ee ku dhaqan waddanka Sweden, waxaana uu aasaasay koox kubadda cagta ah oo lagu magacaabo Dulqaad. Waxay ka dhisan tahay magaalada Linköping ee gobolka Östergötland, bartamaha koonfureed ee waddanka Sweden. Kooxdan ayaa waxay u safataa koobka gobolka Östergötland, waxayna ka ciyaartaa heerka lixaad ee ciyaaraha kubadda cagta ee waddanka Sweden. Kooxdan ayaa waxay u kala baxdaa afar kooxood oo ka tirsan kooxaha gobolka Östergötland. Waa kan aasaasaha kooxda, Maxamed Isaaq Mooge, oo inooga warbixinaya. بسم الله الرحمن الرحيم مغعيغه وا محمد اساق موغي وحان كو مغادر هي وانجيلو وحان دغنا هي حافدان خيغتروب لو مغعاوه مغالده لين شوبين مده هدا كو دوات لح سنه ان دغنا هي كشخصي اهان وحان مدح كا هي كوخ مغعيد لو مغعاوه دولقات ايكو او كعيارتي عيارها غوبلده ودا كان اوستيرلان سويدن kooxda waxay u kala baxdaa ilaa afar group ee sanadkan. Group waa groupka oo loogad ay ku magacaabaan waddankan, groupna group ku xigo oo B loogad, iyo ilmaha ungudoomka ay lahaan ilmaha dhalinyarta oo 15 jirada ee group saddexaad. Groupka afraad waa ilmo 8 jira ilaa 15 jira isku jiraan. Intaas waxay kala leedahay dhowr macallimiin, ha ahaadaan macalimiin Soomaali, ha ahaadaan macalimiin ajnabi. Waxaan ku shaqeynaa garoonkan aan maanta taaganahay. Isbuucii ilaa saddex mar waxaan ku sameynaa tababar. Sabti iyo axad kastana waxaan leenahay ciyaarihii aan gobolkan aan la tartamaynay. Shalay u dambeysay ciyaarta waxaan la ciyaaraynay ilmaha 15 jirada, waxay la ciyaareen koox Linköping LFF ay ku magacaabaan. insha allah sabtida xataa ciyaar kala leenahay. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ha Aerial TV oo mar kasta na garab taagan, iyo macalimiinta oo kooxda oo dhan, khaasatan kuwa ilmaha yararka haya oo 8 jira ah. Ilmihi yar in la haya ma fududa. Waxaa haya Maxamuud Aadan iyo Salaad, labadaas waxaan leeyahay shaqo fiican ay qabteen labadii sano u dambeysay. Sanadkan waxay noqotay sanadkii ugu horeeyay ee ilmahaas ay ciyaara official ay ciyaaraan. Maalinta sabtidina waxay ciyaari doonaan koob ay ku ciyaari doonaan Talbooda oo magaalada aan deganahay, magaalo u dhow, xaafad u dhow. Marka kooxda intaas ay ku kooban tahay, wabillahi tawfiiq. Kooxdan ayaa waxay ku jirtaa xagaagan isreebreebka koobka gobolka Östergötland. Intaasi kadibna waxaan u ambabaxnay kulan ciyaareed ay kula kulmeysay mid ka mid a kooxaha gobolka Östergötland. Ciyaartaasina waxay ka dhacday garoonka Khege Top ee magaalada Linköping. Oh, hello, pilada sare.
صعب صعب بدن هالوطن وران عياريات كاسي مركو صورنا مادين او حلا عدلي تلفيشن كعالمي قاهي اريال تي في قار كاميدا عيار تويدا كوحدة طلقات بسم الله انا بلا مقعيق وياسر على الشريف وعيارة كوحدة اف سي طلقات ما انتو حانو بحناي كوحدة اللي يراهدو برشيش هذا نوع سكودين إنن سفيح عن وعيار ناي سفيح عن عيارك وبدأ لكن نصيب كان جديدي ونسامح هواي عيار حكونا ما تسيد حيو إبر نستقون وسكودين إنن بدنا هو باس. بمت بروكلين سيدا ما أنت هو حن الله ينقل عياره لكن وانكحه ما هي كم أنو قولي سن عيار عيار توحي كل ما تي إبر يصدح مركز تنا لما قوليشتو وإن فرحت ليسمو تيا ويدع ذا إن لقدر استو لكن وإن أن لن يتبين إيه قرشة حتى بي لإسكا ديسا وحان لقل ما إيهغانا دلين تسيدية تيركا إلا توبين تيركا وو محمد إساق قطوة برا إيهو قرون كا عيارها إيه خيغتو اللعبي إنو إيه سمتي سمتي برارها برخة ديو نغا ديغا ويهيه حلو وحنا يكون شيرين ترين أي وصمة يان ستو طباد لها وحيكون فرح صناعين إن أي كم من نقاط دوران عيارتويدا قبل كيس تريود لان وطن كيس سويدن لما انتودنا وصومالي اللينتا سيدات ردا وحنا يجور بحيي مركلي محمد إساق بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وحو ما نينا سمينا ترين كي مالين لها آسد عاد إهد مالنت جمعها المها يرركا iyo kuwa wink aad waxa la joognaa wiilasha 8 jirada 9 jirada 10 jirada ee Britain waxay leeyihiin ciyaar waxaan u rajaynaa gool ma maxalladina Britain ma ma ku bilaansin 100 100 gool ha oo 120 kun gool okay ma sha Allah ee waa kuma santahay intaasi kadibna waxaan u baahanahay daawadayaal xaafada Yunisburu oo ka tirsan magaalada Linshopin ee gobolka Eastryoodland oo ay ku lahayd kulan kooxda Turqa. وشذا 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 مقع قرن
arkay kabaan waxay koriyaan ciyaaruhu kaskii caqligiyo jirku waxay kulmiyaan bulshada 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 waxay kulmiyaan bulshada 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 حناقته وكدير يا حما كوبساتو وحدي اير لغا بدشا اظن كعينين كعينين بوق ودادا كلو يوه ليل وليل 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 ودادا كلو يوه ليل kulankaasi markuu soo dhammaadayna waxaa la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV tababaraha kooxda Swedishka waxana uu yiri Jag heter Johnny Sjön och representerar Stjärnorps SK utvecklingslag. Och vi har precis spelat en match mot Dulkad. Och vi hade tur och vann till slut med 8-6. Magacaygu waa Johansson. Haddaan ka hadlo sida ay kooxdu horumar u sameysay. Waxaan hadda la ciyaarnay kooxda Dulkad. Nasiibna waxaan u yeelanay inaan ku guuleysano. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 8-6. Laakiin kooxda Dulkad way soo manaayeen. Waxaan mayacnin. Taas darteed ay u guuldareysteen. Jag tycker vi genomförde den bra faktiskt. Det är ju inte viktigast att vinna. Vi har ju trevligt, bra väder och allting och ugu dambeyntii daawadayaal waxa halkaas ka hadlay Maxamed Isaaq Mooge. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan ku sugnahay maanta Khenurp oo aan la ciyaarinay. Waa maalin ahad ah. Taariikhdani tahay 3da bisha 6aad 2018ka. dalyar sifaan ay u ciyaareen maanta maadaama ay soo ahayd waxay soo muujiyeen ciir wanaag ciir sifaan ku soo dhamaatay hadda mana ahan maalinta koowaad aan ciyaarno shalaxda qaar ilaa 4 kamid ah shalay ciyaari lahayn maanta way ciyaareen waxa kala jira ilmo yarar oo aan kasoo xulnay ilmaha 15 jirada oo 3 ah adila caaw ma sha Allah abdullahi iyo muhsin ciir wanaag soo muujiyeen waa ku mahadsan yahay TV-aha maalin kasta oo na garab taagan yahay Aerial TV barnaamijkeenna inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxaa idin la socodsiinayay anigoo ah Yusuf Cabdalla Dhagaxtuur waxaanu idin ka imanayay waddanka Sweden halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah Aerial TV tan iyo kulanti dambe waa anigoo idin kaga tagaya isma dhaafno.